Bisharo, maanta duwinaa ku dhaqan dalka UK, waxaan idinku bishaareynaynaa hay-adda Free to Forgetting. Hay-adda Free to Forgetting waxay idinka caawineysaa adeegyadan soo socda sida benefitka, housingka, debtiga, insuranceka, immigrationka, iyo wax alaala wixii low sideka u baahan tahay sida drive licenseka, kalaam injuriga, waxyaalahaas oo dhan waxaa diyaar u leh inay kaa caawiso hay-adda Free to Forgetting. Wixii faahfaahin dheeraad ah waxaad kala xiriiri kartid shaashada nambarada. Balanteen waa Free to Forgetting.